maxkamad ku taala dalkaasi Turkiga ayaa xabsi daayin ku xukuntay 104 qof oo hore uga tirsanaa ciidamada dalkaasi waxa dadkani lagu soo eedeeyay dacwad ku saabsan inay ka qayb ahaayeen afgambigii dhicisoobay ee ku dhacay dalkaasi Turkiga 2016kii dadka xukunka lagu riday waxaa ka mid ahaa madaxii hore ee ciidamada cirka ee dalkaasi Xasan Xuseyni iyo jeneraal kale koob iyo 20 qof oo kale ayaa sidoo kale lagu xukumay 20 sano oo xabsi ah halka koob iyo 30 lagu riday xukuumad ka yarintaasi ku dhawaad 300,000 oo qof ayaa xabsi lagu riday amaba shaqooyinkoodii laga ceyriyay tan iyo wixii ka dambeeyay afgambigii dhicisoobay kooxaha u dooda xuquuqul aadamaha ayaa waxa ay cambaareynayaan tallaabooyinka ay qaaday xukuumadda dalka Turkiga kadib afgambigaasi arintan ayaa ku soo beegantay iyadoo bisha soo socota lagu wado in dalkaasi ay ka dhacdo doorasho madaxweynenimo. Najaax Cabdi Maxamed, Telefishinka Caalamiga, Badacas 24 TV, magaalada Hargeysa.